dhalinyarada gobolka Cayn ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen mashruuc lagu horumarinayo ama lagu maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhowaan dahfuray Ra'iisul Wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Dhalinyarada gobolka Cayn waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u direen cabasho iyagoo sheegay inaanay ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen. Dhalinyaradan waxay sheegeen inay iyagu u dhinteen calanka Soomaaliya iyo midnimada deegaanka, waxaana ka mid ah hadalladoodii. Wallaahi calow, hortaad baa u mahadsan tahay arrinkaas. Waxaanu aragnaa haddaan dhalinyarada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn nahay, arrin u dhacay si sharci darro ah. Arrin dhalinyarada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay magaranaysaa ay kaga midaysan yihiin in ay arrinkaas uu u dhacay si khaldan ama si sharci darro ah baanu taageersannahay. Dhalinyaradii waxaan la fikirnahay Sool Sanaa ka hadlayay, insha allahu tacaala aan rajaynaynana inay Soolna ka hadlaan dhaqso, kuwaasoo ah in dhalinyaradii gobolladaas saddexdaa gobol la arki waayey, in naloo arkay degmooyinkaygii la arki waayey, gobolladayadii la arki waayey, islamarkaana naloo aqoonsaday dhalinyaro aan ka mid ahaynba dhalinyaradan Soomaaliyeed. Dowladihii hore ee magaranaysay hogaaminayeen madaxdii hore waxaa magaranaysay kaliya noo dhinnayd inayna yidhaahdaan Soomaali ma tihiidin. Maantana waxaan raadkii hore dowladihii magaranaysaa madaxdii hore hogaaminayeen bay tana raacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay ahaayeen madax aanu ka rajo qabnay oo weliba gobol ahaan aan uga rajo qabnay oo weliba dhalinyar ahaan aan uga rajo qabnay bay ahayd. Maantana run ahaantii dayraa nooga muuqata, waqtigoodii waqti wax yar baa ka haray. Waadna aragtaa in maanta ay arki waa dhalinyarnimo ay nagu sameeyeen. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan soo gaaray in mashruuca gobollada ACC aan waxba laga siin. Waxaan u sheegnaa dowladda Soomaaliya in gobollada ACC ay ku dulman yihiin. 30 sano ayaan calanka buluuga wadanay in maanta mashruucyadeedana la dhaafiyana daaxaqu in waxa la yidhaahdo daaxaq maataas. Waxaan u sheegnaa dowladda Farmaajo ee Khayre in gobollada ACC ay indha gaara ku eegaan, waa mashruucyadeedii ay gobollo kala siiyaan. Arrintan meesha ku jirto khaldan. Anigu fikirkayga dadka meesha inoogu jiraan ahayn dadkii ina matali lahaa, marka dadkaasaa ina gabay baan anigu fikirkayga qabaa. Waayo qof walba meel dowladdu waxay u xilsaartaa ama anustada in soo dooranay baa jira, waxilibaana kuwaasaa ina gabay oo aan muuqanayn oo aan arrinkeenni ku jirin oo macnihii kor qaadida iyo horumarka deegaanka inaan ka shaqaynay. Maya tihiga iyo caldhajar anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Cayn ama SSC, waxaan aada u dhaliilaynaa dowladda Soomaaliya. Sababtaan ku dhaliilaynaa waxay yihiin, waxaanu dareensannahay gobollada SSC inay dib u dhaceen 30 sano aanu halka joognay, inaan waxbadkinina naga soo gaadhin dowladda federaalka ee loo wada hanwi yahay maanta. Waxaan kuloo sheegaynaa inaan istaraaji ahaan ku naalno waqooyi iyo koonfur dadkii kala goyn lahaa awood inaan u leenahay. Waxaan sheegnaa anigoo matalin budlaanna aynana matalin in si weyna loo hagraday haddaan nahay dhalinyarada gobollada. Mashruuca la sameeyey 340 ka dhalinyaro ee gobollada laga soo xulay inaanan hal qof nalagaga soo darin. Waxaanu u sheegnaa dowladda Farmaajo madaxweynaha ka yahay inaanu si weyn u dhalisannahay dowladda. Annagu haddaan nahay reer Buuhoodle ama reer SSC, waxaan nahay bridge isku xira Soomaaliya dhammaanteed. Taasoo aanu ay noo dheertay inaanu 30 sano usoo dhibinaynay xornimada Soomaaliya iyo caalamka Soomaaliya. Deegaanka SSC waa deegaankii ugu horreeyay looga dagaalamo xorriyaddii Soomaaliya. Waxaanu dhaliilannaa qaybinta sharci darrada ah, naxariis darrada ah ee lagu qaybiyey lacagtaas lagu horumarinayo degmooyinka Soomaaliya. Waxaa jira barnaamij ay dowladda nabad iyo nolol Farmaajo Khayre ay taageer garaynayeen oo ah barnaamijka caafimaadka iyo dhalinyarada ee garoomada la dhisayey ee gobollada dhan loo dhisayey. Annagu waxaanu ka haynaa ma jirto wax ay noo dhisteen ma jirto. Dowladdu garoon baysan noo dhisin, waxaysan noo dhisin xarumo caafimaad, waxaysan noo dhisin wadooyin. Annagu waxaanu ku naalaa meel santaraala. Waxaan nahay dadkii daraawasheed, waxaan nahay dadkii usoo halgamay caalanka buluuga. Haddana kama hayno waxii aan xaqa u lahayn. Haddana barnaamijkan dhalinyarada lagu maalgelinayo, dadkii waxaanu ahayn
la rabay in lagu horeysiyo ee wali darwishnimada iyo Soomaalnimada ay ku jirto ee calanka buluugaana u dhimanayay waxaan fariin u dirayaa xukuumadan dawladda nabad iyo nolol waxaan leeyahay dib ha loo soo eego dhalinyarada SSC